xildhibaan maxamed saalax ciiga oo ka mid ah golaha wakiilada somaliland iyo wafdi uu hoggaaminayo ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani iyo weliba sidoo kale qurbajoo ka soo jeeda deegaanada waqooyiga magaalada ceyrigabo ayaa kormeer wacyigelin ku tagay deegaanada hareed xidxid iyo gaacid waxaana deegaanadaasi waftigani kala kulmeen soo dhaweyn aad u heersareysa iyagoo dadka deegaankuna halkaasi uga muujiyay dareenka iyo taageerada ay la barbartaagan yihiin musharaxa jagada madaxtinimada xisbiga mucaaradka ee wadani waxaan horta sheegayna waa ku nuxnuxsanayna meesha tanu waa meeshii loo gogol dhigay cabdiraxmaan cixo gogoshii loo dhigayna way u taalla waxaan u sheegaynaa in xisbigaa horaa gogosha loogu dhigay halkii baa lagu sidayaa sidii baana loogu ballanqaadaa loo dooran doonaa waxaanu leenahay dee idinkaan adin sugayna anagu codku waa naga diyaar sidii aanu ku ballannay weeye halkani horay u noqotay maanta ma noqon wadani horay u noqotay iyadoo aan kaambay jirin iyadaan ololi jirin iyadaa garatay miyirkeeda iyo maankeeda bulshadani ka keentay inay noqdaan wadani noqdaan waxa ay isku raacday inay tahay xisbigaa wadani waxa weeye waa la yaqaan haddii abayd maayo gogoshu sidii bay ugu taallaa cabdiraxmaan ciro ugu taallaa haddana diyaar baan u nahay aagin dadkanu waa dad midaysan dadkanu dhammaan waxa weeyaan waa dad walaala ah waa dad ka wada midaysan xusbiga wadani mudane cabdiraxmaan cabdulaahi degmada tanu waa degmadii cabdiraxmaan ciro aanu ku casunay gogoshana aanu u dhignay gogoshiina sidii bay ugu taallaa ugu dambayntiina waxaa dadka deegaankaasi uga mahadnaqay soo dhowayntii ay ku qaabileen xildhibaan maxamed saalax ciige iyo weliba mas-uuliyiin iyo xubno ka tirsan qurbajoogii halkaasi waftiga ku wehelinayay kuwaasi oo ku booriyay dadka deegaanka inay codkooda ugu hiliyaan xisbiga mucaaradka ee wadani si aan idinku nimi in doorashadaasi ay noqoto mid aad wacyigelinteeda qabtaan mid aad taqaaniin sida loo codaynayo mid aad warbixinteedao dhan haysaan deegaanka runta waa deegaan ku hadhan qalbiga iyo maxay ahdeen runtii halbowlayaasha xisbiga wadani gaar ahaanka buroshaha halka wabadel ku casunay waxay ku reebtay xusuus murti muhadhaa halka aynu joogna waa gaacin malaha dadku ma wada yaqaan oo la horey looma sheegin dhul badanna waa soo marray oo xixidh iyo ka mid yihiin ilaa hareed halka u nimi waxa weeye wacyigelin iyo doorashadii oynu ku soo dhow waxa weeye finalkii baynu joognaa marka kubadda la cayaaray waxa la yidhaha finalkii kii ugu dambeeyey labada qolecaynkaasa cayaaraysa kii baynu cayaarayna aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa innagu dabaddaanu joognay markii halkaa guddoomiyaha lagu casumay caalimka soomaalidu way yaabtay war meesha caynkani ma dhulkay ku tiilay gobolka sanaag wuu hadhay gobolka sanaag innagu ciro qabyaalad maaha qadyadu gobolka sanaag wuu hadhay waxaanu annagu dhul dheer baanu ka nimi waxaanu u nimi dayaca gobolka sanaag ka muuqda in la soo gaadhsiiyo gobollada kale cadaynayaa sida ay isugu soo baxdeen waxa ay taasi markhaati u tahay inaan halkan uu xisbiga wadani qiimo badan uu ruahaantii uu ku leeyahay aad baan idinku mahadcelinayaa odayaashii hadlayna runtii aad bay ugu mahadsan yihiin haweenkii hadlayna runtii aad bay ugu mahadsan yihiin aad iyo aad baanan idinku mahadcelinaynaa cabdiraxmaan axmed ilsar star tv wararka gobolka sanaag